horta oo qoyskan ay isku soo laabtaan baa aad baan u jecelahay inuu wada joogana aad baan u jecelay ee raya bajaj waxaan oran karaa dadka qaar ba waxay u yaqaanaan ama say raya bajaj inay qof cadaana guursatay qurba jooga guursatay ama dadka qaar ay ku lahayeen fiisa ay doonatay lacag bay doonatay yurub waxa ma dhaxyaalaan qof kasta ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama fiisa raadi oo gabadh yurub joogta raadso ama gabadh ay nin yurub jooga raadi oo yurub nimca taalaysdhe oo ninku ha ku dhoofisdhe halkaa waxaad ku tahay baad halkana ku noqonaysa halkan waxaad ku tahay baad halkaana ku tahay haddii yurub cid bedelayso dadkanay bedeli leedba dadkan ila yara ayaga ayay waa u jeediin yaa dhalashada ninku waaye abababababa dad nolosha kara dhaceen haddii yurub nololi taalo kuunay bedeli leed dalka haddaad sigaar ku cabto yurubna wax walba yaalay waad isku mudigu ilaahay wuxuu hadeeyey unba halkana ku hadeeyey dii la taagan sidee uu xasan top isagoo atoosh taagan yahay mas-uulkii gabadhana uu yahay xasatoob sabab ma inta hooyadu garaaci karaan inanta hooyadu mas-uuliyadda ama bal habate miyaanay qalad ahayn in atoosh oo taagan inanta hooyadeed la garaaco taas miyaan ahayn macnaheeda maslaxo inay leedahay odaygaga waxba la iskaga tirin maayo macnaheeda miyaanay noqon karin mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo runta haddii laga hadlado qofka waxba looma qariyo bogta ani shaksi ahaan sidaan ahay dee aan ka aaminsanay waxa weeye anigu waxaan ka aaminsanay markii hore iyo iminka baan ka aaminsanay caqli ahaan maskax ahaan dadnimo ahaan maslaxo atoosh xasatoob assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan idi ilaantiiba bulshadii dadka laga baray walaalkiin hala wacubodila qalbi soo dhawaada oo soo fadhiista aad aad ba ugu mahadsantihiin sharaf iyo karaamo iyo cisi baan idiga hayaa halka quruxda badan aad igaarsiiseen idinka la-aantiin xumaa noqdeen ama mucaarad igu noqo ama muxaafid igu noqo ama taageer ama si kastoo tiinba qalbi anigu walaalnimo iyo qadarin iyo sharaf baan idi hayaa midda labaadna dac weeye kulley qofku nacabda meel sare kuma gaarsan yahay dadku jecelun baa meel ku geyn karaa marka haddaad iwada jecel runtaana aad baa idii jecelahay macnaha qalbi meeshan idinka aawadin mabay socoteenba waxaan sidoo kale aad idiiga codsanaya si sharaf leh karaamo leh cisila idiiga codsanaya sidii quruxda iyo qaayaha badnaan idiga bartay inaad laygtaga geejisaan macnaha laygta hore kasii saartaan ba dhaca sidoo kaleeto waxaan maraynaa 499,000 oo subscriber waxaa inooga dhiman wax ka yar 500 oo qof 500 qofna waxaan rajaynaya muuqaalka inaan kuba gaadhsinaba hadalba ganba ha noqdo 200 ee kun madaxa aynu ka goyno intaas kadibna dee qalbi baan idin leeyahay subscribe taa noo mista haddii aad nagu cusubtay weeyo noo saata subscribe yaa aad iyo aad sharaf iyo karaam aad dad horan nolo joogteen qalbi ku rafan maayo laakiin mahadcelintiinu mid aan ka daalayo maaha haddii aan ku soo celcelinayo macnaheeda maaha inaan ka maadaysanayo laakiin xun baa ilee sidii la rabay ugu maad mahad celin xun baa ilee weli maad u mahad celin asxaabtii u mahad celin marka qofaan ummadda u mahad celin ilaahayna u mahad celin marka waa mahadsantihiin ilaahay baana mahadda koowaad iska leh intaas kadib ku rafan maayo maxaan inoo wadaa waxaan inoo wadaa maslaxo atoosh xasatoob hadalkaas wayna daashiday baraha bulshada oo ku aragtay maslaxo waxaa laga qabtay waraysi waraysiga su-aalo kala duwan baa la weydiiyey waxaan bartan anigu marka koowaad qaladka ku saari doonaa kow waa atoosh waa hadduu yahay qof ma miir qaba anigu uma haysto runta haddii laga hadlado qofka waxba looma qariyo bogta ani shaksi ahaan sidaan ahay dee aan ka aaminsanay waxa weeye anigu waxaan ka aaminsanay markii hore iyo iminka baan ka aaminsanay caqli ahaan maskax ahaan dadnimo ahaan gebigiis w macnaha wuu liitaamaha xanuunsanaya allaha caafiye u duceeye duci u baahan yahay macnaha qof fayow inaanu ahayn baan filaya macnaha qof dhan inaanu ahayn talabaadna soomaalideen haddii la wadaagata anigagana eego maynasyo weli aynagu wada jirta dad waxaynahay wada kulkulul wada qaylo ah shaqo aan loo qaban iska wada qabta laakiin maynasyada lagu kala badayay marka dhammaantan ilaahayna wada caafiye cuqdad iyo qabyaalad iyo boqolaal waxba inagu wada jire laakiin kaani cuqdad iyo qabyaalad kama arkaye laakiin lambaraha maqan ilaahay lambarada ah u buuxiyo ka dhiman ku rafan maayo waanan sheegi doonaa wixii aan ku dhaliilayo inkastoona xaq aanan ugu lahayn laakiin inaan waxu sheega ama walaalkaa waxu sheegta ay qurux badan tahay waxaan doonayaa marka koowaad
muqaalada ay noo hayo mid kamid ay waa wareysi inaan hadalkan idigu dheereeyay raalahaada ila dhageysta wareysiga laga qabtay sidoo kale to xayno wada Ryan Pachach een muqaalkana waa ino wada een de waa ha socota hawshiye een ila daawada waddanka keen marka ku sugnayn horta waxaan isku ogaayay lacagaha in oo lisiinay xayisiinta lacayaha la soo helo maxal dhahay marka xayisimaha wixii lacag soo galdan aan wax maleeyga siinin een adeerkaya meesha joogay walaalihiya meesha degnaayeen waxaan dhahay adeerkaya maad gabadhaan mar walaalihiya la soo baraa loo geynaa al dhahay way ka diideen markay ka diideen een hay waayahay waxay dhahay Mombasa u soconaa hay markaa ka imaataan gabadha anagu arkeen hawadin oo dhahay adeerkayga een Mombasa laga imaaday Mombasa markii laga soo baxay een baawur ay soo saareen markaa imaanay een qadkiya la xiray waxaa dhahay walaal oo qadkaaga ii furaan dhahay xasan qadka markaa oo ii furaan dhahay oo iga diiday een albaabkan aaday dariskan qad karaasan aan dheesaa waalidkay ula xiriiro een albaabkan saqtuura ku dhufteen oo markaa furaynay dhaheen een baasboorkayga si aan dhahay baasboorkan way ii diideen isla habeenka waxaan dhahay aan inta kuma dhex xirnaanayay haddii ay sidaas tahay aan dhahay meesha iga soo wadeen geeya okay waayahay isla habeenkii baawur ay soo saareen waa la soo wada baxay kulligeena een elaborka sideed saac habeenimo oo elaborka kenya lii keenay halkii saac iyo barkiina muqdisho aan joogay een midaas sidaas ay wax u dhaceen oo dhibaatada oo igu dhacday marka biyaha ku dabaalay shaqadee kamid tahay gumeysi aan ku arkay shaqadina sidaas aan ku fasaxay ee maslaxo een waxay ka dhawaashay in guri lagu xiray oo inay baxdo loo diiday si ay khad u hesho dadkoodina wala xiriirto taasoo sababta guriga loogu xiray ay noqon karto marka in ay xiriir la sameeyso dadkeeda oo iyada iyo dadkeeda la kala qariyo waa koow waa talabaad adeerkeed iyo dadkeedii faamigeed oo meesha degan baa la yiraahdo soo aragto way u diideen marka waxaan u diiday waxa way waxa toob ya atoosh marka jamac bay ka dhigtay way ii diideen marka waa labadoodii waa atoosh ya xasatoob odageedu horta isaga ka mas'uul ah haduu u diiday sugu waxa u tagin horta qalad iyo sax waxay doontaa haday isaga ka mas'uula uu ku saxan yahay inuu iraado tag iyo inuu iraado joogba haddeeg inkastoo ay qurux badan tahay inaad maxay ahayday ee odaygaagu uu ku ogolaado aan iraga ma qataa inanta faamigeedaad u ogolaato adiguna aad soo baratay inanta faamigeeda maadaama dad xidida oo qoysa aad tihiin ee sababta markan lay dadka qaar bay ku leeyahay allah oo sabab muxuu ugu diidi karaa waabeed waa adeerkay diiniyan haday xitaa hooyadaa go'do odaygaagoon kuu fasaxin ma tagi kartid ruta hadii laga hadlayda waa kadad islaabaanay sababta isaga kaa mas-uula ilaahay kasugu mas-uuliyaddaadana leh isaga marka maadaama mas-uul kaa yahay isaga ka amar qaadanaysa taasna maaha gumaysiye waa diiniyan in la kala dambeeyo haddii labada qof isku darajan noqdaan burburka iyo nidaamka iyo ma garanaysaa kala dabayta ayaa fool xumaanaysa rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu sheegay saddex haddaad tihiin qof amiira samaysta oo aad ka tala qaataan haddii saddex qof bay wada sinaadaan midna xagaayun ku canoornaya midna xagaayun ku dadku way kala jabayaan si kasta ay ahaataba guri marka laga hadlayo ninka ayaa ka mas-uula taas horta way tahay koobaad marka mid aan doonayaa inaan idiin sheegax weey atoosh in gabadhiisa lala maamulo isagoo taagan waa sababtaan u leeyahay lambaraha ka dhimane u duceeya waa ayaan darra ayisaga ku tahay iyo sharaf iyo liidasho aynu ku sii soconno bal inataas halkii ku sii dambe waxaad iiga sheekaysaa markii swimming poolka ama meesha lagu dabaasho baraagta aad joogteen sidee lagugu khasbay in muuqaal lagaa duubo haddana lasoo dhigo waxaan ognahay inay maslaxa tiri hadda hadalka uu weydiiyey su'aal fiican buu weydiiyey saxaaf aad buu mahadsan tahay in yar baan digada bageynaya aniga oo gabadhayda la jooga saaxiibkayna wax iga duubayo saaxiibkay uu yahay youtuber wax loo duubiyay youtube-kiisa yahay cidda wax u duubaysana aniga iyo gabadhaydii aanu nahay sabab ma ayuu u maamuli karaa habka uu wax u doonayo habka uu wax u doonayo waa inuu noo sheegaa habka uu wax u doonayo waa inaan mid aanu la qaadanay uu yahay ama waa inuu noqdaa mid aan wax ka bedelnoonana waa sax laakiin habkan wuxuu duub sidan wuxuu duub si anaguna aan ku qanacsanahay isaguna ku qanacsan yahay wixii aanan raalli ka hayna aanu ka dayno isna waxyaabaha aanu doonaynin inuu maxalaha naga dhaadhiciyo u si fiican nooga dhaadhiciyo wixii wanaagsan aan dadna u jilno u samayno haddaba
anoo gabadhaydi la taagan sidee uu xasan top isagoo atoosh taagan yahay masuulki gabadhana uu yahay xasan top sabab ma inta hooyadu qaraaci kara inuu tooyay masuuliyadda ma bal habate atoosh balaha miyana qalad ahayn in atoosh u taagan inta hooyada la qaraaco taas miyana ahayn macnaheeda maslaxo inay leedahay odayga waxba la iskaga tirin maayo macnaheeda miyana noqon karin masuuliyaddeeda ma qaadi karo macnaheeda miyana xitaa noqon karin in ay ku tahay isaga laftigiisa bahdilaad in laga korboodo ay macnaheedu ay tahay inaan isaga waxba la iskaga tirinay yaanay tasib meesha ku jira waaye ninkagii oo taagan oo hooyada ama waadkaagii la garaacayo ayada laftigeedu ruux dumar ayaan ugu qaadanaynaa horta laakiin dumarku de bilaa aqli ma aha sababa ninkaagii oo taagan waadkaaga loo garaaci karaa odagaaga inuu saas kaga tiifaa in la wada joogo iyo in la ka tago ilaahay ba horta binay in nabiib aad noqoto dab aad shidaan ama qol laakiin haddaad maskax qabto walaal reerkaaga ma yahayso aadna maslaxay kulli aad baan u cadhooday adigaan aad ka damqaday ma dabad inaan tahay atoosh naxli saaxiibulaahi waxa lagugu sameeyey soo lagu bahdilay ayaan ka damqaday macnaheeda horta igu qaado haddii aan canaan iyo garan saarka aan galay walaahi beeg waa si serious aan u hadliyey dhaba macnaha igama ahayn muqaalkan wadwad waxbaan shaandhayn la si niyadan u hadlay waxaan ku horlaa walaal reerkaagana ilaasho gabadhaadana ilaasho haddii gabadhaada waa atoosho lagu dul maamulayo saaxiib waa nawaalow samayahana waaline walaal macanow iska fasaxdee adna bahdilaad yaanay kugu noqonin gabadhaadan lagu dul maamulo meelaha yaanay ka oranin haddii aad gabadhaada maamulan karayso dhaqan karayso qaladaadkaasi uu kaa dhacay inay adkeeyo nin taalanti leebaatay gabadhaadana la yaqaan adigana la yaqaan youtube iska furo maxaa xasanto baa waalay adadadada xasanto maxaa lagu caa waa ruux kastood waali karta waal maadaaba xasanto oo aanu dee naxariis uba fidinaynba matalan u qof axmaqaye dee hala joogina ee aad la joogtaa miyaanay ka sii liidani haa dee taasaa ka sii liidataa maka xasan waxaan ku calaano karna male ya waa garaadkiisii garashiisa siisay hadduu sidaa sameeyey laakiin ama ku gala oo naga daaya calaacalka iyo hoogaye baayeeda iyo waana la maamulaya de ama ka tashada oo magaalada saaka ka baxa waxaa stop dadku ay ku caayaan waa edab daraan ugu oran karaa qalad weeye waa oran karaa garaadaysa marka aad ba umahaysatiin hadalka gisa lagu tagay lagama sinaysto waa sida aniga fikir ahaan iyo aqli ahaan ilaa yaana ku sii rafanay in yar baan muuqaalkan ka eegaya horta oda qoyskan inay isku soo laabtaan ba aad baan u jecelahay inay wada joogaanna aad baan u jecelay erega bajaaj waxaan odhan karaa anigu runtaba ka hadlo ninkii bay guursatay kanuu ahaa anig fake baan u arki karaa macnaha ronaldi wax iska fake fakega laakiin dee see fake u noqon kartaa inantu ninka dhexdii ku dhigtay sawiray wada galeen sidii lamaanaa la isku qabsanaa ilaahay khaatimad kharayn oo khatir bal waay ku rafan maayo horta qoyskan ducay u baahan yigana u duceeyay idinkaan idiga baxayaatan dadka qaar ba waxay u yaqaanaan ama say rayaan bajaaj inay qof cadaana guursatay qurba jooga guursatay ama dadka qaar ay ku lahaayeen fiisay doonatay lacag bay doonatay yurub waxba ma dhex yaalaan qof kasta ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama fiisa raadi oo gabadh yurub joogta raadso ama gabadhay nin yurub jooga raadi oo yurub nimca taalays dheh oo ninku ha ku dhoofis dheh halkaa waxaad ku tahay baad halkana ku noqonaysa halkan waxaad ku tahay baad halkaana ku tahay haddii yurub cid bedelayso dadkanay bedeli leedba dadkan ila yara eega hayay waa ujeediin yaa dhalashadii nuux waaye abababababa maxaa soo joogtaa 6th of September soo xasuusta lixda dad nolosha kara dhaceen haddii yurub nololi taalo kuunay bedeli leed dalka haddaad sigaar ku cabto yurubna wax walbaa yaalay waad isku mudigu ilaahay wuxuu hadeeyey unba halkana ku hadaysmay halkana ku hadaysma qaar bartan ku wacnaaba jiro tahriibay oo noloshaba ka dhacay oo ka sii daayayba marka yurub nololi ma taalee nolosha qofka isagoo isku haya noloshuna waa iimaanka iyo iimaankuna waxa weeye qanaaco qofka hadduu iimaan leeyo qof nolosha uu ku nolyay ku qanacsan mar kastood noloshaada aad ku qanacsatay alxamdulillah alaa kulli xaal aad leedahayna meel kasta ood joogtaa ilaahay waa kuu barakeynaya dalkaaga ood ku gaajooto dalkaagood wax ku hesho ayaa ka qurux badan dal kalood ku gaajooto dal kalood wax ku hesho intaas haddu kusoo gabagabaynayaa rayaan bajaaj dadka ku leeyban waxaanu ka socdaa un rayaan bajaaj ku lee nin cadaana lacag waxba doonatay waxba lacag ma sheegayso dadkaasaan u sheegayaa hadday doonatay yaadanay doonaninba wixii ay tahay unbay ahaanaysaa
adiga laftay ma hadda raadinaysaa dumac kugu jiro wixii aad tahay baad haanaysaa qof hantir leh hadaas dad raadi wiliga bay isku xuq miyad noqonaysaa isaga waa maya beri toore do qofka inta uu joogtan bad wax yar wada leedin wax mooda lihiinay sugaati wax sugaati ha ka adbo ma isti abay jacal ku rafan maayo itin muqal muqal ku xukumi doona xadigtiga sida iyo amaana allah.